reer aan wa ku amaaneen shaqada ay ka qabtaan aan dhinaca kala daan u imaado runtii horta hore anaga deegaanada reer galmudug aan waa meeshii ugu horeeyay shabaab dagaalkooda uga bilaabay dabayaaqadii December 2008 shabaab ayadoo xabad oo rido maahan xabaduba isu ku soo dhicin aan waa ogtoho in deegaanadaas lagu hor istaagay in deegaanadaas lagu hor istaagay oo galmudug lagu hor istaagay xataa waxay caawisay shabaab inuu u gudbin maamulada kale ee dalka maantii oo madaxweynuhu u joogo oo dawladdi dul fadhido oo ciidankii joogo oo taliyashii joogan oo la leeyahay isla nimankii khawaarijta hadda khawaarij in loogu yeero hadda la bilaabo laakiin waagaasay ay culimadii markaas joogtay deegaanka fadwoodeen dadkana abaabuleen shaqo fiicanna ka qabteen culimada ahlus sunna waana joogo runtii anigu waan ka shaqeynayay actually dhusfareyn baan joogo ka shaqeynayay marka waa kuteen waaye annagaa ka joognay annagaa ka shaqeynayay shaqsiyan taagnaa dadkaas waa u taagan yihiin gabadhii wiil ay ugu taagan yihiin waxaadna ku dareemayay xitaa hadda dagaalkii shabaabka hadda ee dhacay dhinacooda kama dhicinba hal taakoo laga soo laabta ma jirto in lagu durqa maahane shalana waa ogeyd in deegaano cusub la tegey oo lagu sii socdo maantana lagu sii socdo marka warkaas waa iska ku turukuteen dadkaanna waaba hal familba oo hal soomaaliya oo dhan wada one family ah laakiin haddana qoys isisiixiga marka in ayaga dhexdooda la abaabulo oo cadowgan aan kala soo ceynin ay iska kaashadaan waa wax fiican waaye madaxweynahana waa ku ammaaneyna.